ururweynaha gaaroodi ayaa deeq raashin ah oo noocyada raashinka ah ee kala duwan iyo biyo ah gaarsiiyey dadka abaaruhu saameynta weyn ku yeesheen ka soo barakacay deegaanada kala duwan ee Soomaaliland iyo Itoobiya ku sugan degmada Ballimataan oo gobol ahaan hoos tagta gobolkaasi Maroodijeex waran waxa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ballimataan Aadan Cabdullaahi Maxamed oo ururka gaaroodi uga mahad celiyay deeqda raashinka iyo biyaha waxaan u mahadnaqayaa ururka gaaroodi meel kastoo ay joogaan magac kastoo ay leeyihiin oo maanta runtii nala qaybsaday murugada iyo dhibaatada iyo boodhka iyo sidoo kale waxa uga mahad celiyay shicibka loo qaybiyay ee ku sugnaa xerada barakaca ee degmada Ballimataan ururka gaaroodi ee noo keenay biyaha iyo raashinka ilaahay mahadi waan u mahadnaqayna ee walaalaha inay kuwa kala saasideeda u soo caawiyaan wax wanaagsan ilaahay haynoo fasiyo idinkana ilaahay haydu ku dambi dhaafo annagana wax khayr shashama ifalay hadna ilaahay nooga dhigo yiraahdo suuq qalalay ayaanu ka nimi magaalada suuq qalalay Itoobiya ku taala waa Itoobiya ku taala Itoobiya ayay ku taala marka ay ku taalo de halkii biyo iyo baad iyo tol iyo arsaaq iyo dawlad iyo adduunyada waxaan ku malaha wax xiriir malaha Itoobiya xiriirkii magaaladayadii Hargeysa iyo ururka gaaroodi iyo wixii la halmaalaan dabeetana degalka soo saarnay oo nuu nimi gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gudida gaaroodi Cali Xasan Cawaale iyo Naasir Cabdi Xasan mas'uul ka tirsan ahana xubnaha ugu doorka roon ururka gaaroodi waxaana carabka ku dhufteen in ururka gaaroodi yahay ururkii koobaad ee deeqa kala duwan soo gaarsiiya kaamka barakaca ee degmada Ballimataan halkan ururka gaaroodi ay halkan joogno waa barakacii Ballimataan ururka gaaroodi waa ururkii ugu horeeyay ee ka soo warbixiyay dadka halkan soo barakacay hore ururka gaaroodi waxa uu u keenay dadkan 200 caawaha la goglada iyo 100 buste iyo 2 booyadooda biyaa maanta ururka gaaroodi wuxuu halkan keenay oo dadkan barakaca uu keenay 100 qoys raashinkood oo ka kooban bariis daqiiq sonkor timir iyo shaah madow ee shaah lagu karsado iyo buskud caruurta loogu tala galay marka ururka gaaroodi runtii waa ururkii ugu horeeyay caawimada soo gaarsiiya urur kale wali soo gaaray halkan ma jiro waxa ururka gaaroodi uu ugu baaqayaa xukuumadda Soomaaliland iyo ururada kale ee beesha ka soo jeeda ama caalamiga ama maxalliga in dadkan soo barakay gargaar la soo gaaro la soo caawiyo arintooda la eego waxa kale oo maanta ururka gaaroodi uu u keenay dadkan bacda biyaha lagu shubto iyo booyad biyaha sidaas ururada ku arki doontaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo doonayaa dadka ay daawanaya dadkii caawimada waxa keenay xubnaha ururka gaaroodi waxaan xubnihii gaaroodi leeyahay jasaakumullah Allah idinka abaal mariyo sadaqadii aad soo bixiseen dadkiinii way gaadhay sidaa arkaysaan way gaadhay halkii loogu tala galay way u tagtay ilaahay waxaan baryayaa inuu ilaahay ajarka xasanaadka idinku kordhiyo idinka abaal mariyo ayaan ugu ducaynayaa xubnihii gaaroodee sadaqadan soo bixiyey dadkan runtii waa dad aad u baahan waxaan runtii baaq gaara u dirayaa guddiga abaaraha ee uu hormood ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne dadkan cid wali uma imanin waa dad Soomaalilandara dadkan caawimaha lala soo gaaro guddiga abaaruhu runtii ha soo eegaan oo waxa u keenaan dadkan guddiisa xaqiiqo raadisana ha u soo diraan dadkan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala waa in hadalkii waa la soo dhameeyey waxaan u mahadnaqaynaa ugu horreyn ilaahay baan u mahadnahaynaa subxaanahu wa tacaala ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jabiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala abaaraha waxaan ka baryaynaa si degdeg inooga soo jabiyo waxaan u mahadnaqaynaa dadkii maaragtay soo bixiyey ayaan u mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala hayda ka abaal mariyo ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkeedu oo khayr qaba hayda siiyo ilaahay hayda ku dambi dhaafo waxaan maaragtay leenahay aan laga daalin mar walba maaragtay insha Allah tacaala inta ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga soo furanayo aynu heegan aynu galno aynu sii laban laabno aad iyo aad baan idin salaamayaa
السلام عليكم ورحمة الله. ururka gaaroodi ayaa ah ururkii koobaad ee deeq raashin ah iyo biyo ahba gaarsiiyay kaamka barakaca ee degmada Ballimataan. Cabdiraxmaan Samriye TV-ga caalamiga ee Honkebel TV degmada Ballimataan.